wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq dawo ah ku wareejisay maamulka cisbitaalka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyaba la tacaalaya xaalad dawo la'aana. Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa. iyadoo ay jirto in isbitaalka Afgooye ay ka tageen hay'adihii gacanta ku hayay ayaa maanta dawo gaaraysa 280 kartoon waxaa ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya si dadka isbitaalkaasi soo gaaro lagu daweeyo. agaasimaha maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Buule ayaa sheegay in qayladaan ka soo yirtay isbitaalka Afgooye ee ku aadan daawo la'aan ay ka jawaab celiyeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda. qayladaan ka soo yirtay isbitaalka degmada Afgooye oo waayahanba maaragtay hay-adihii gacanta ku hayay ay faarujiyeen in sablaygii daawada uu ka go'ay, taasoo maaragtay wasaaradda caafimaadka ay daboolayso baahidaas inta ay ka karto. marka waxaan u joognaa in cisbitaalka maamulkiisa iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada Afgooye iyo wasiirka caafimaadka oo runtii wakiilka ah leadershipka wasaaradda caafimaadka, in haddii ilaahay idmo aanu ku wareejino wixii daawo ah ee maaragtay wasaaradda caafimaadka halkan diyaar ugu ah. maamulaha isbitaalka Afgooye Nuur Cumar Mayow ayaa xusay in ay soo wajahday isbitaalka xaalad adag oo dawo la'aan ah, waxa uuna ugu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka dawada ay maanta ku wareejiyeen. degmadana ay tahay degmo aad u weyn oo populationkeedu uu badan yahay, tuulooyin badanna ay ku xeeran yihiin oo ilaa 200 tuulo. degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoosena wax isbitaal oo ka shaqeeya uusan jirin ayaa alxamdulilah maanta waxaan kaga mahadnaqaynaa wasaaradda federaalka ee caafimaadka daawadan oo baahi weyn aan u qabnay ayna soo gaarsiiyeen. inkastoo baahida isbitaalka intaas ku ekeen, waxaan rajaynaynaa qaybaha kale oo dhiman inay sidaas oo kale ay nagu soo gaarsiiyaan. xildhibaan Aamina Xasan ayaa shaacisay in isbitaalka muhiim u yahay dadka degan Afgooye iyo deegaanada hoostaga ayna u baahan yihiin daawooyin ku filan. anaga marka qaylada wax naga keenayay waxay ahayd qayladaantaas gurmad ay ahayd, gurmadkiina wasaaraddii inay ka jawaabto aadaan ugu faraxsannahay. waana u mahadnaqaynaa wasiirka xigeenka, wasiirka xigeenka iyo wasiiradaba dadaalkii ay warkeena dhageysteen ay kasoo jawaabeen waa u mahadnaqaynaa. maamulka Koonfur Galbeedna waa la hadalnay, ayagana inay wax ka qaban doonaan iyo dadaal samayn doonaan way noo sheegeen. ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdullaahi ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xaaladda isbitaalka soo wajahday. waxa uuna sheegay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya 280 kartoon oo dawo ah ay ku wareejisay isbitaalka ayna qayb ka qaadanayso si loo daboolo baahida jirto. 280 kartoon oo daawo ah aan ku wareejinayna ilaa hadduu yiraahdo agaasimaha, aana rajaynayna insha allah wax badan inay ka qabato baahida guud ee gobolka ka jirta. waxaan la soconaa in isbitaal baaxad weyn uu yahay uuna u adeego degmooyin badan sida xildhibaanada iyo ka dhawaajiyeen iyo agaasimahaba. waxaan annagana naga go'aanka wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya in sidaan awalka horeba qaybaheena ugu qaadan jirnay maantadana inaan ka qayb qaadano sidii dadka Soomaaliyeed ee maxaanada meesha ku nool aan annagana aan qaybteenna kaga qaadan lahayn baahida jirtana aan u buuxin lahayn ilaa hadduu yiraahdo. sidaad la socotaan gobolka Shabeellaha Hoose maalmahan dambe waxaa ka socda xasilin iyo maxaanada in dadka ummadda Soomaaliyeed cadowgooda ah laga saaro. dadaallo badan ayaa jira oo dowladda federaalku uu u horeeyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya oo maalmahani ay ka socdaan oo la wado in deegaan walbo soo laabto adeegii dowladda loo gaarsiin lahaa. sidaad la socotaan isbuucii hore waxaa la geeyey daawo oo wasaaradda caafimaadka ay ugu dhiibtay degmada Awdheegle. waxaan rajaynaynaa ilaah hadduu yiraahdo degmooyinka kale xiga ayagana inay qaybtooda ka qaadan doonaan. dadkan oo aan run ahaantii dagaalka xun kula jirno rabno in aan ka xoreyno dhulkaas. waxa keliya loogu xoreyn karo waxay tahay shacabka oo taabta adeega dowladda wuxuu yahay, iyo islamar ahaantaasna ay dareemaan in dowladnimadu ay mar waliba ay ka fiican tahay kana waxtar badan tahay dadkan wax ay u hayaan aan jirin oo aan ahayn dil iyo baaba iyo dhiig daadin keliya. annaguna waxa aan ka shaqeynayna ay tahay sidii nolosha
shacabka meel walba ay joogaan aan nolol nolosha ay ku nool yihiin mid dhaanta aan ugu sameyno. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.